kulan ay soo qaban qaabiyeen macadka shaqaalaha dawladda hoose ee Soomaaliland oo maanta ka furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa shirkani ka soo qayb galay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe iyo sidoo kale maayirada degmooyinka Hargeysa Barbara Boorama Saylac Yalaas Aanood waxaa sidoo kale qayb ka ahaa agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha waxbarashada iyo sidoo kale maaliyadda kulankani ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray ajendayaasha iyo sidoo kale waxqabadyada dawladda hoose ee Soomaaliland ana kulankani saaka ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ugu horeen furay bara saafa gobolka Awdal Timbaro mid loo baahnaabuu ahaa waayo wax isku xira goboladeenni iyo degmooyinkeenni maba jiro oon boorkiina ahayn waxa kaloo dhimay way filqsan yihiin waxyaab badanna waxaan jecel lahayn inaan hoos u eegtaan oo ku saabsan dawladda hoose wasaaradda arrimaha guduhu waxay ahayd hawsheedu inay kobciso dawladda hoose waxaa samaynaynaa inaan isla haysanin waxaanu idinka rajaynaynaa in wax khayr badan oo horumariya dawladda hoose iyo xiriirka dadka inay ka soo baxaan shana ilaahay idinkii wax ka rajaynaya maxsuulka soo baxa inuu noqdo wax ka muuqda degmooyinka iyo guud ahaanba shaqaalaha qaranka waa runo meetingkani waa muhiim waxaanu muhiim u yahay kala xuqaadashada iyo isku xidhnaanta hay'adda shaqaalaha iyo tan dawladda hoose oo ah in la develop gareeyo sidii isku xidhi lahaa ee loo wada shaqeyn lahaa runtii waana mid kulli wax badan wax ka bedeli doonta habka wada shaqaalaynta ama nidaamka wada shaqeyneed in wax badan lasla gorfeeyo lasla meel dhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ugu sahlan ee loo wada shaqeyn karo haddii la yiraahdo waan ku faraxsanahay anu kooli maanta halkan waxaan ku lahaa hadal badan kuma lihi waxa jooga gudoomiyihii waxaan hadalkayga ku kooban yahay soo dhaweyn inaad ku soo dhaweyno magaaladii nabadda oo ah kalfadhigii afaraad ee maxadka shaqaalaha dawladda iyo maxadka dawladaha hoose waxaan maanta ku eegi doonaa waxqabadkii maxadka shaqaalaha dawladda iyo maxadka dawladaha hoose ee lixdii bilood ee la soo dhaafay kalfadhigii kan ka horreeyay wuxuu u baaqday xanuunkii safmarka ahaa ee ilaahay naga nabadgeliyey iminkana aynu ilaahay ka baryayno inuu ina dhaafiyo kalfadhigan oo muhiimaddiisa leh oo lagu dardargelin doono hawl socodsiinta iyo ka shaqaysiinta maxadka dawladaha hoose waxaan rajayn doonaa inay ka soo bixi doonaan qodobo muhiima oo midhadhal u ah kobcinta tayeynta iyo korqaadida shaqaalaha dawladda magabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe waxaana uu sheegay runtii sidaa la sheegay kalfadhigani waa kii afraad ee xubnaha boorka ama gudida xagta siyaasadda lagu maamulo maxadka shaqaalaha dawladda iyo maxadka shaqaalaha dawladaha hoose isku sidkan sidaa la sheegay kii hore wuxuu nooga baaqday coronaviruska oo duruufihiisa lahaa kan waxay nagu talagaloo halkan u dhimay magaalada Boorama waqti gaara la isu helo maadaama dhammaan xubnaha halkan ka socda oo mas-uuliyiin qiimo badan leh khaasatan maayiradu hawlahoodu aad isaga badan yihiin agaasimayaasha guudna hawlahooda isaga badan yihiin xafiisyada xafiiskaygani iska hawlo badan yihiin marka waqti badan aan la isu helayn si fursad la isugu helo oo si wanaagsan la isula jaanqaado loo ogaado wixii la qabsoomay iyo waxa u baahan in la qabto kalfadhigan iyadoo warbixinaha aynu kala dhageysan doono iyo dadaalada la sameeyey iyo waxa u baahan lixda bilood ee soo socda inaynu qabanno iyo ku talagalka mustaqbalka waa jimaan cumar tubeec televisionka Baddacas24TV magaalada Boorama markasta meel kasta iyo waqti kasta Baddacas24TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan Baddacas24TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Baddacas24TV waa weelka waxa aad tabayso.